magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug ayaa lagu qabtay tababar loo qabtay dhammaan shaqaalaha laamaha caafimaadka ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka galmudug. Tababarkani ayaa ah sahminta saameynta ka dhalatay cudurka safmarka ah ee coronavirus iyo sida ay u socdaan dadaalada lagula tacaalayo. Inta uu socday tababarkani ayaa shaqaalaha ku baran doonaan la tacaalida xaaladda cudurka sida uu sharaxayo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka ee maamulka galmudug. Wasaaradda sarfiga oo loogu talagalay in lagu ogaado nooca dadka u nugul COVID-19 iyo bulshada qabta dadka ku dhacay cudurku dadka u nugul. Marka saad ogtihiin, marka sideedaba la samaynayo sarfigan oo kale waxaa la qaadi doonaa dhiig dhammaan maaragtay dad badan oo maaragtay laga arurin doono maaragtay sarmka laga qaadi doono. Kadibna waxaa la fiirinayaa difaaca jirka dadkaas la fiirinaya, gaar ahaan waxaa la fiirinayaa ID immunoglobulinka markii la arko waxyaabaha responsi oo qofku samaynayo, iyo gaar ahaan maaragtay IgM iyo IgG oo IgG badan laga fiirinayo responsi ugu dambeeyey dhowr toddobaad oo maaragtay u dambeeyey oo qofku ku dhacay in kale. Sidoo kale waxaan ku ogaanaynaa maaragtay percentage-ka waa dadka u nugul cudurka iyo da-dooda kaloo muhiim inaan ogaano dadkaooda insha allah ogaan doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo fiirin doonaa inta area-da ugu daran yahay ee dadka ay ku dhacaan cudurka. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.